السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع maanta wuxuu ku saabsan yahay barbaarinta carruurta. Haddaba markaan ka hadlayno barbaarinta carruurta, waa mid ka mid ah waxyaabaha laf-dhabarka u ah ummadaha soo koraya. Waayo, ummadi waxay dhisantaa markay reerka dhisan yihiin iyo qoysaska yaryar. Ummadda waddanka ku nool waxay ka soo bilaabatay qoysas isku tegay. Mawduucan waan hubaa inaad ka faa'iidi doonto. Haddaba, korinta carruurta ama barbaarinta carruurta waa mid ka mid ah waxyaabaha laga doonayo inuu aad u barto qof walba oo waddadaas maraya ama carruur korinaya ama ilmaha hadda kadib raba inuu koriya. Waa mawduuc aad u anfacaya. Haddaba markaan ka sheekeynayno waxa la yidhaahdo barbaarinta carruurta, waxaa jiro waxyaabo muhiim ah oo la rabo marka hore in la fahmo. Inaad ilmo barbaariso waxaa ka horreysa inaad garanayso waalidiinta noocyadooda, ama adigoo waalid ah inaad taqaano nooca aad tahay. Noocyada waalidiinta way kala duwan yihiin, sida madaxda dowladuhuba ay u kala duwan yihiin. Haddaba waalidiinta haddaan ku fahansiiyo siday ula mid yihiin madaxda dowladaha, adduunka madaxda dowladaha u dhisan oo dhan waxay u kala baxaan 3 qaybood ayaa ugu muhiimsan. Mid hogaamiye dictator ah, iyo hogaamiye dimuqraatiga ah, iyo hogaamiye moogayska ah oo meeshuun iska fadhiya waxba aanan qabanin. Sidaas la mid ah markaad u fiirsato, waalidiintu waxay u kala baxaan waalid macangaga, aabe ama hooyo macangaga oo aad xukun adag, waalid dimuqraatiga oo ilmihiisa la tashanaya oo dhexdhexaada oo leadershipkiisa yahay mid flexible ah, iyo waalid moogaa oo la yiraahdo waa moogi waxba ma ka oga reerkiisa, ilmihiisa, islaanta, deriska, waxaasoo dhan waxba kama garanaya. Haddaba si aad u fahanto saameynta uu ku yeelanayo nooca waalidka barbaarinta carruurta, waxaa muhiima marka hore bal inaan wax yar kaa tusiyo sababta dalalkay u dumaan. Dalalka inta badan ay maamulaan hogaamiyayaasha dictatorka way dumaan, dunida inta ugu badan way dumeen. Sidaas la mid ah qoysaska uu hogaamiyo ama uu waalidku yahay mid macangaga, qoysaskaasi way dumaan, mana isku soo laabtaan. Saameyntoodana waddanka ayay gaartaa. Hogaamiyayaasha dimuqraatiga waddamada ay hogaamiyaan horumar iyo barwaaqa ayuu gaaraa, wuxuuna ka tagaa miro raad leh. Sidaas la mid ah waalidiinta dimuqraadiga dhexdhexaadka ilmahooda u naxariisanaya, mar cadaadinaya, mar korinaya, waxay ka tagaan ummad iyo waxay ka tagaan carruur dalka iyo dadka diinta intaba anfacda. Waalidka moogaha wuxuu la mid yahay hogaamiyaha dalkiisa aan waxba ka ogeyn meeshuu marayo. Maalin dambe wuxuu ku baraarugaa hogaamiyaha moogaha ah waddankiisii dadka jooga oo diintii haysteen diinaan ahayn lagu beerayo wax uusan ka ogeyn. Sidaas la mid ah waalidka moogaha wuxuu ka war helaa ilmihiisii oo diintiiba aan diinaan ahayn iska haysta, amase ilmihiisii oo dayacmay oo dal iyo dad intaba dhibaato ku noqday. Haddaba waxaan rabaa inaan si kooban u sharaxo si aad u fahanto waalidiinta. Waxaan ka bilaabaynaa dictatorshipka waalidka ah, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa barbaarinta carruurtiisa, maxaase noloshooda laga filan karaa ilmaha uu aabbaha u yahay ama hooyadu ay ka tahay dictator, labaduba ama ay yihiin kuwa aad u amar adag.